maanta waxaan gacanta ku hayaa qosolkii oo buuga hadii si kale aan u raahdana buug ka qoslinaya waa taariikhdii iyo hal abuurkii Ilaahay uu naxariistay jilaagii sooraan oo la soo ururiyo buuggan laga dhigay wuxuu ka hadlayaa riwaayadii ay dhigeen tii ugu yaabka badnayd ee aan oran karo waa murti iyo maad ayuu labadaba isugu jira maanta waxaan gacanta ku hayaa qosolkii oo buuga ama buug qoslaya hadii si kale aan u raahdana buug ka qoslinaya waa taariikhdii iyo hal abuurkii Ilaahay uu naxariistay jilaagii sooraan oo la soo ururiyo buuggan laga dhigay sooraan maanta isaga isu sharaxi mayno laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye buuggan iyo wuxuu xambaarsan yahay sooraan buuggan wuxuu kaga hadlayaa jacaylkiisii wuxuu ka hadlayaa riwaayadii ay dhigeen tii ugu yaabka badnayd wuxuu ka hadlayaa noloshiisa iyo duruufihii uu soo maray macluumaad badan oo sidaas ah ayuu buuggani xambaarsan yahay oo runtii dee aan oran karo waa murti iyo maad ayuu labadaba isugu jiraa ninka qoraagaaba ururiyey Caymar Maxamed Axmed aad baan runtii u bogaadinayaa sooraana waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqo waad arkaysaan sawirkiisa cibaadadii iyo sujuuddii baa ka muuqata riwaayadihiisana way ka muuqan jireen oo waa laga arki jiray alla kacabsiga iyo islaamnimadiisa iyo iimaankiisa intaba waa laga arki jiray maantana waa u ducaynaynaa dee waxaana leeyahay buugga ninkaasi soo ururiyey bulshadu waa inay la kulantaa akhridaa ciddii kastay haldoorana waxeedii waa in la qoraayo taariikhda ummadda dambe loo weereeya waxaana buuggan lagu wadaa in la soo bandhigo jimcaha soo socda maanta bishu waa 3 bishii July jimcaha habeenimada sabtu soo galayso ayaa lagu soo bandhigayaa Hargeysa ee ka qaybgal wanaagsan iyo la kulan wanaagsan. واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم $10 بعد كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية توم بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها